madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa si heer sare ah garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee garaad wiilwaal ee magaalada jigjiga ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka switzerland oo booqasho ku timid deegaanka soomaalida etoobiya warkaasi oo faahfaahsan wariye cabdi cumar ayaa inoo eegaya wafdigan ay hoggaaminaysay madaxweynaha dalka switzerland ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee garaad wiilwaal iyadoo wafdigana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha xoolaha iyo horumarinta reer miyiga afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida etoobiya mudane maxamed rashiid isaaq madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida etoobiya mudane cabdicasiis maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana ayaa ku soo dhoweeyey wafdigan ay hogaaminaysay madaxweynaha dalka switzerland iyadoo sidoo kalena soo dhoweyntan wafdigan ay qayb ka ahaayeen kooxaha fank diran ugu soo dhoweeyey wafdigan ciyaaro dhaqameedka deegaanka waxaana wafdigan ay hogaaminaysay madaxweynaha dalka switzerland ay kulan ku qaateen madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee garaad wiilwaal iyadoo halkaasina ay isku xog wareysteen madaxweyne cabdi maxamuud cumar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka swiss confederation oo markii ugu horreysay soo booqatay dalkan etoobiya gaar ahaana deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya oo halkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wafdigan ballaaran ee horkacayso madaxweynaha dalkaasi switzerland isagoo sidoo kalena madaxweyne cabdi maxamuud cumar tilmaamay in booqashadani ay sii xoojinayso xidhiirka u dhexeeya etoobiya iyo sidoo kale dalkaasi switzerland your excellency mrs smanato samarunga the president of the swiss confederation members of the Swiss delegation, officials from federal governments and regional, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Marwa Simonita Samaruga, madaxweynaha confederationka Swiss, xubnaha wafdiga Swiss, martida qaaliga ah, marweyne iyo mudanayaal, subax wanaagsan. Welcome to Somali Regional State of Ethiopia. As you know, federal Democratic Republic of Ethiopia consists of 9 states and Somali region is one of the 9 regional states in Ethiopia. Your Excellency, I am very glad to welcome you and your delegation to Somali regional state. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ku soo dhaweeyay adiga iyo waftigaaga dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ka mid ah dowlad deegaanada ay ku dhisan tahay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia. Ugu horreyn inaan ku hadlayo magaca dowladdeeda iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxaan rabaa inaan si kaliya laaba kuugu mahadceliyo marwo madaxweyne, maadaama deegaankayaga wuxuu watay goobaad Ethiopia ka soo booqato. Xaqiiqdii taas aad baan ugu riyaaqsanahay. Waxaanan bogaadin kaliya laaba idinka hayna adiga iyo waftigaaga. booqashadaad soo booqatay deegaanka soomaalida etoobiya shucuurteenna kor ayaa u qaaday waxay noo tahay fursad aan ku xoojino xiriirka saaxiibtinimo ee aan la leenahay dalkaaga sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar waxaa sidoo kale uu tilmaamay in booqashadan madaxweynaha dalka switzerland ay ku timiday deegaanka soomaalida etoobiya masa simoneta somagora ay sii xoojinayso cilaaqaadka u dhexeeya etoobiya iyo sidoo dalkaasi switzerland sidoo kalena tilmaamay in dalkan etoobiya 10 sana u dambeeyey uu ka mid yahay waddamada dhaqaalahoodu sida xawliga u korayo ee qaaradani afrika Your Excellency, Madam President, I am sure that this visit would greatly contribute to further strength of the ties between Ethiopia and Switzerland and will keep the spirits of development and technical cooperation between both sides getting better forever. For over 10 years now, Ethiopia has become the fastest growing economy in Africa. Marwo madaxweyne, waxaan hubaa in booqashadaad way sii xoojinayso xidhiidka u dhexeeya Ethiopia iyo Switzerland ayna sii dardargelinayso iskaashiga horumarka iyo farsamada ee labada dhinac. In ka badan 10 sano, Ethiopia waxay tahay dalka ugu kobac oo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Waxaan shacabkeena uga faa'iideyno siyaasadaha dhaqaale ee aan u dejinay. Waxaan si buuxda ula dhacsanahay kaalinta taageerada dhaqaalaha iyo farsamada ee dowladda Switzerland. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalkan Ethiopia uu yahay dal amni ah, isla markaana ku caanbaxay martigelinta iyo soo dhoweynta barakacayaasha kasoo barakacay waddamadooda. iyadoo sidoo kalena madaxweyne cabdi maxamuud cumar uu xusay in deegaanka soomaalida etoobiya waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin qaxooti aad u tiro badan
Lastly, but not least, Ethiopia is known for providing asylum to refugees from various places in the world. Like, as you know, Mr. President, refugees from Eritrea and Tigray region, refugees from South Sudan and Gambia, refugees from Somalia in Somalia region. Our region is a host to hundreds of thousands of refugees from Somalia. We support the refugees in a various ways, including provision of security, maintaining good relations with local community, and helping to solve individual conflicts with them. ugu dambeyn Itoobiya oo lagu yaqaan martigelinta qaxootiga ka kala yimid dunida inteeda kale ayaa shacabkeegu waxa yihiin shacab ku aan baxay martigelinta deegaanada Tigray Benishanguul Gambela waxa martigeliyeen qaxooti fara badan sidoo kale deegaanka Soomaali Itoobiya waxa martigeliyeen boqolaal kun oo qaxooti oo Soomaali ka yimid siyaabo kala duwan ayaa qaxootiga u caawinay hadii ay noqon lahayd dadka amniga inay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan dadka maxalliga xitaa khilaafaadka shakhsiyaadka iyo marka qaar kood khilaafaadka dhaxmara shakhsiyaadka qaxootiga iyo dadka caadiga ah We do this in cooperation with ARA and UNHCR, which we are grateful for the role they play. We happily support the refugee program to the best of our ability, and the refugees are welcome in every respect. Do not face any problem in Ethiopia territory. waxaan kula shaqeynaa hawshan ARA iyo waliba UNHCR oo aan uga mahadnaqayno doorka weyn ee ka ciyaaran hawshan waxaan ku faraxsanahay inaan taageerno barnaamijyada qaxootiga intii aan ka wadnaa waxaan Itoobiya lagu soo dhaweeyay qaxootiga si sharaf leh wax dhibaato ahna kulama kulmaan dhulka Itoobiya intay joogaan hay'adaha waxaan qirsanahay inay yihiin buu'da isbeddelka bayada gaar ahaan nabadguurka culayska dhaqaale iyo kulaloolanka dadka maxalliga khayraadka deegaanka gaar ahaan qabri bayax waxaa ku nool qaxooti iyo dadka deegaanka dhibaatooyinka haystana waxaa ka mid ah biyaha inkastoo sanadkii hore qorsheynay mashaariic waaweyn oo biyo ah oo aan kasoo jidnay 20 kilomitir oo aan ugu talagalay inay ka wada faa'iideystaan dadka deegaanka iyo qaxootiga waxaan rajaynayaa inaan ka farxalan doono bisha soo socota marwo madaxweyne dhibaatada ugu weyn ee deegaankeena ka jirta waa dhanka biyaha inkastoo biyo badan ee dhulka hoostiisa ceegaagaan haddana biyaha weli dhibaato ayaa naga haysata inkastoo 5 sano la soo dhaafay aanu ka mar dhalinay mashaariic badan oo dhanka biyaha ah annagoo gacan ka helnay dowladda federaalka waxaan fulinay mashaariic badan oo waqti xadirkan laga faa'iideysto balse dhibaatada biyo yaraantu weli way taagan tahay sidaa darteed waxaan u baahanahay taageero si xal looga helo biyo yaraanta qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxa uu yahay marwo madaxweyne wadanka wadooyinka markaad maanta u socoto xagga xariyaha qaxootiga waxaad arki doontaa sida uu jidku yahay waxaan filaynaa in mustaqbalka uu jidkani noqdo mid laami ah isla markaana aad gacan ka geysataan madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha dalka Switzerland Mr. Sumaneta socdaalka dheer ee u soo gashay booqashada ay ku timiday dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia waqtigeedana la qaadanaysa qaxootiga ku sugan xariiqa qaxootiga ee deegaanka I have to say that taking such a long trip from your country to Ethiopia to share 3 days with a refugee requires courage and a commitment therefore reflects your strong humanitarian spirit waxaan qaba soo galtaankaaga aad soo gashay safarka dheer ee aad uga soo kicintay dalkaagii aanad ku timid Ethiopia aanad waqtiga uu kula qaadanayso qaxootiga inay tahay mid u baahan dhiirranaan iyo ka goonaansho waana mid muujinaysa dareenkaaga banaadintinimo ee xoogan madaxweyne cabdi maxamuud cumar sidoo kale wax xusay in haweenku ay jiid hore kaga jiraan ka qayb qaadashada arrimaha bilaadnimada marka la eego ragga isla markaana loo baahan yahay haween badan oo madaxweynayaala si markaasi loo sii xoojiyo saxiitinimada yakowda qayb qaadashada arimaha bilaadnimada women are really front runners in this field haweenku safka hore ayay kaga jiraan arimaha bilaadnimada marka loo eego ragga waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay haween badan oo madaxweynayaalka dunida si loo helo saaxiibo badan oo ay ka go'an tahay kuna dhiiran bilaadnimada madaxweyne cabdi maxamed cumar waxa uu rajeeyay waftigan ay hoggaaminayso madaxweynaha dalkaasi Switzerland Mr. Simonota in inta ay ku sugan tahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku qaadan doonto farxad isla markaana ku reebi doonta xasuus lama ilaawaana una rajeeyay farxad iyo dhiiranaan sidoo kalena tilmaamay in buuqashadani ay sii xoojin doonto iskaashiga iyo cilaaqaadka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale waddankaasi Switzerland Your Excellency Madam President I have no words to describe how delighted we are that you and your delegation are with us today Marwo madaxweyne kalmadaan ku cabroomahay sidaan ugu faraxsanahay adiga iyo waftigaagu joogitaanka nala joogtaan maanta waxaan rajaynayaa safarkaad ku joogto deegaankeenu oo kugu reebi doono xusuus wanaagsan oo aan dhamaan korna u qaado ruuxdaada iyo shucuurtaada iyo waliba hawsha Ethiopia u timid jinaysiina xoojisa iskaashiga u dhexeeya Ethiopia iyo Switzerland wad maatantiin thank you madaxweynaha dalka Switzerland Mr. Simonetta Somogura
ayaa iyaduna sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeedisay soo dhaweynta deeran ee kala kulantay madaxda deegaanka ee ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyadoo sidoo kalena tilmaantay inay dareentay farxad iyo dhiiranaan markay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Garad Wilwal lala kulantay soo dhaweyn aad u cajab gelisay. Your Excellency, Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to thank you very much for your so warm welcome. Thank you so much. Together with my delegation, I'm honored to be here, and to have this day together with you here in Somali Regional State. Ethiopia is an important country. Ethiopia has a rich history, and Ethiopia is a country where there is stability in a region where there are many conflicts, many challenges, and your country is a country of stability. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan jecelahay in aan idin ka mahadceliyo sida diiran ee aad ii soo dhaweeyseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa aan ku faraxsanahay aniga iyo waftigayguba in maanta aan ku kulanno halkan oo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya waa dal muhiim ah oo leh taariikh fac weyn oo qani ah. Itoobiya waa dal haysta abni iyo xasilooni. Dalkiinu waa dal ay xasilooni ka jirto. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iswisarlaan, Mr. Simonetta, waxay xustay in booqashada ay ku timid dalkan Itoobiya ay sii xoojin doonto ka wada shaqaynta arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo sii xoojinta arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya sidoo kale dalkaasi Iswisarlaan. Sidoo kalena xustay in dalkan Itoobiya uu yahay dal muhiim ah, isla markaana mutaystay suncad iyo maamuus uu ku leeyahay dunida inteeda kale. Mr. President, you mentioned that we want to strengthen our ties. That's exactly why we are here today. We are here today to strengthen our ties between your country, your state, and our country. Mudane madaxweyne, waxaad xustay in loo baahan yahay in aan sii xoojino xidhiidhkeena, taasi oo dhab ahaantii ah waxa aan maanta kabtan u joogno. Waxa aan maanta halkan u imanayna waa sidii aan u sii xoojin lahayn xidhiidhka waddankanaga, dalkiina Itoobiya, iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Booqashada halkan aan u imid waxay xoojinaysaa rabitaanka aan u hayno xoojinta xidhiidhkan, maxaa yeelay waxaan aad uga warhaynaa in dalkiina Itoobiya aad dad tiro badan oo qaxootiya magan geliseen, taasi oo aan si weyn ugu riyaaqsannay sida wanaagsan ee dalkiina Itoobiya u magan geliseen dadka qaxootiga iyo sida wanaagsan ee uu deegaanku ula dhaqmay. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad u fidiseen qaxootiga. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maqlo arrintaasi, maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo dunida ku dhaqan, kuwaas oo taageero iyo gacansiin inooga baahan. Haddaba haddii ay sidan oo kale u helaan meel ay si habboon ugu noolaadaan iyaga oo helaya gargaarka UNHCR-na ka gacan siinayna arrintaas, waxa aan aaminsanahay in tallaabo habboon aan qaadi karno. Mudane madaxweyne, waxa kale aan ogahay in dalkiinu 10 sano ee la soo dhaafay uu sameeyey horumar baaxad leh, taasi oo ah isbeddel aqliga ka weyn. Waxaan u malaynayaa in carri edegayntu adduunka ay ka dhigtay mid yar oo isku xidhan, sidaas darteedna waxaan u baahannahay in aan mustaqbalka yeelanno xidhiidh iskaashi iyo wada shaqayn dhow. Mudane madaxweyne, waxaad xustay in loo baahan yahay in aan ka wada shaqayno dhinaca dhaqaalaha, maxaa yeelay waxaa jira fursado suuragelinaya in labada dhinacba ay ku najaxaan ama ku guulaystaan, taas oo ah arrinta maalgashiga oo ah sababta aan u imid Itoobiya. Anigu ay wehelinayaan maalqabeennada leh shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe, kuwaas oo doonaya in ay dalkiina maalgashadaan, waxayna ka socdaan shirkadaha ku hawlan hirgelinta dhaqaalaha cagaaran.
taas oo ku haboon kobaca aan kala go'a lahayn ee dhaqaalaha dalka Itoobiya. Waxaanan ku faraxsanahay sida aysan idinku cusbayn arrintani. Waxa aan qabaa dhabahaantii arrintani inay tahay tii aan iskaga kaashan lahayn ee labada dhinacna u horseedi lahayd guul laba eef ah ama waxa afka qalaad loo yaqaano win-win situation. Waxa kale oon u baahanahay in aan iska kaashanno oo aan ka wada shaqeyno dhinaca biyaha. Mudane madaxweyne, waxa aad xustay caqabadaha deegaanka ka haysta dhinaca biyaha. Waxay cid walba og tahay in biyo la'aantood aysan nolol jirayn. Waa inaan xal u raadino dhibaatadaasi iyada ah. Waxaan horey uga hadalnay arrinta socdaalka qaxa oo dalkanaga caqabad ku ah, sababta oo ah waxaa jira dad tiro badan oo qaxooti iyo magangelyo doonaya soona galaya dalkanaga, laakiin waxaa aad uga badan qaxootiga dalkiina soo galaya. Marka waxaan hadda u soconnaa in aan buuqanno xeryaha qaxootiga, waxa aan weliba rabnaa in aan muujinno sida aan u xiisaynayno booqashada, taasi aan ku ogaanayno sida ay halkaasi ugu nool yihiin iyo weliba guud ahaanba xaaladooda nololeed ee qaxootiga ku sugan dalkiina. Kadibna waxaan aadaynaa jaamacadda. Waxba ma aha maanta waa maalin weyn, maxaa yeelay waxa aan maanta arkaynaa dhibaatooyinkan. Waxa aan dhinaca kale arkaynaa fursadaha aad haysataan. Waxa aan maanta saxeexaynaa heshiis mashaariicda caafimaadka xoolaha iyo dadka. Waxaan u malaynaa in muujinta iyo xoojinta xidhiidhka labada dhinacba uu dan u yahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii la socday waftigan ay u hogaaminaysay madaxweynaha dalka Swisarland oon iyaguna wareysi la yeelanay ayaguna cabbiraya dareenkooga iyo soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Gradwell Wall. Well, we have come with the president, so it is a very high-level visit, and it is also the very first time that the president of Switzerland comes to Ethiopia. So we're very excited, we're very grateful also for the welcome that we received, and we look forward to seeing the region a little bit, and tonight we will tell you what our impressions are. But we are very grateful, and we look forward to this day here in Jigjiga. waxaan la soconay madaxweynaha socdaal aad u wanaagsan, waana booqasho uu madaxweynaha Switzerland ku yimid dalkan Ethiopia. Markaa aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu bogay soo dhoweynta aan helay. Waxaan u socon doonaa horay si aan u aragno deegaanka, waxaanan idiin sheegaynaa inaan xiisaynayno. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku sii socon doonaa halkan magaalada Jigjiga. And I sure will wear them in Addis, because I live in Addis. I'm the ambassador of Switzerland in Addis. And so I will find a way to display them to show what you produce here. Aad baan uga helay dharka dhaqanka ah, waanan isku dayay, waana xidhaa, maxaa yeelay waxaan ku noolahay magaalo madaxda dalkan Ethiopia, Addis Ababa. Waxaanan ahay safiirka Switzerland u fadhiya Addis Ababa. Waxaan arkaa nidaamka aad u soo bandhigtaan waxaad halkan ka soo saartaan. A very good welcome, a very warm welcome. We are very grateful, and I think this is very promising. Waxaan helay soo dhoweyn aad u wanaagsan oo diiran, waana mid aan aad ugu faraxsanahay. Waxay ila tahay ina tahay mid cajiib ah. Marka aan soo galnay, waxay ila ahayd aragti ah inay tahay meel aad u dad badan oo wanaagsan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. This is actually the cold season here. So we will use them if we are very cold this afternoon. We will definitely put it on us. Thank you very much for that. How do you see the welcome celebration? Absolutely amazing. I was very, very impressed by the singing. I liked it very much, this traditional music. I'm a musician myself, actually. I play the piano. So that was very, very nice. And the coffee ceremony, the traditional objects that were shown to us, shows the hospitality of the people of the Somali region, which is very, very, very nice. And we thank you for that. Haqiiqdii waa cajiib. Soo dhoweyntu waxaan aad ugu farxay heesaha. Aad ayaan ugu bogay muusig dhaqameedkan. Waxaanan ahay muusigiste laf ahaantaydu, waxaana garaacaa bayaamada. Marka aad ayay u wanaagsan tahay dhammaan walxaha muusig dhaqameedka ee aadna tusteen, waana mid ku tusaysa wanaagga iyo saaxiibtinimada deegaanka Soomaalida, taasoo ah mid aad iyo aad u wanaagsan. Waanad ku mahadsan tihiin taa. It was also very interesting. I think he made very good remarks about the situation here, both about the opportunities that we have for the future development, the growth, the positive developments, but also the problems that you encounter. And so we were
happy to have sort of an accurate speech to you know that was made. So the winter deegaanku waa mid sidoo kale xiiso leh waxay ila tahay waa wax aad u wanaagsan marka aan eegno xaaladda halkan ka jirta iyo fursadaha aan haysano horumarka mustaqbalka korriinka oo ah sababta aan halkan u nimaadnay marka aad ayaan ugu faraxsanahay taa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waftigan waxay dheendheeyeen agab dhaqameedka deegaanka oo sharaxaad dheer ee laga siiyey agab dhaqameedka deegaanka Soomaalida Ethiopia uu qaniga ku yahay. Iyadoo intaas kadibna waftigan ay hoggaaminaysay madaxweynaha dalkaasi isku sarlaan Mrs. Zumaneta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia uu guddoonsiiyey hadiyado lagu soo dhaweynayay islamarkaana farxad geliyey waftigan soo booqday deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ka socday dalkaasi isku sarlaan. Iyadoo hadiyadaasina uu guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dalkaasi isku sirlaan Mrs. Zumaneta iyo sidoo kale xubnihii kale ee la socday iyadoo hadiyadana ay qayb ka ahayd dhoweynta islamarkaana xubnahani farxad gelisay markii la guddoonsiiyey hadiyadani agab dhaqameedka deegaanka. Dhankeeda madaxweynaha dalka isku sirlaan ayaa iyadana dhinaceeda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia guddoonsiisay hadiyad. Waana buuqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi isku sarlaan ay ku timid dalkan Ethiopia gaar ahaan deegaanka iyadoo buuqashadana ay sii xoojin doonto xiriirka iskaashi u dhexeeya Ethiopia iyo sidoo kale dalkaasi isku sarlaan islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha dhaqaalaha ganacsiga iyo maalgashiga.